gacanta kaga dhigeen kooxda burcadka ee TPLF. Waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay meelo kala duwan oo isla markaasina ka tirsan deegaankaasi Tigray isla goorihii xasaasiga ah si magaalada Maqale gacanta loogu dhigo. Waxaan wanaagsan ku soo dhawaada warkiilanta af Soomaaliga ee qodobaha TV si toos ah halkan aad ugu socotaan wararka wax si toos ah soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud qodobada wararka aan idin hayno waxa ka mid ah Sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka gaashaandhiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia ayaa sheegay in meelo kala duwan gacanta laga dhigay kooxda burcadka ah ee isla markaasina kooxda burcadka ah ee TPLF ee xumaanta ku sifoobay. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Cabdullaahi Rabi. Howlgalka ciidamada gaashaandhiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia ay ka wadaan Tigray ee ka dhanka kooxda xag jirka ee TPLF ayaa si xoogan u socda guulo waaweyn laga soo hoynayaa. Waxaa howlgalkaasi uu sii kordhay kadib markii 27 saacadood ee loo qabtay in kooxdaasi juntaaga ee TPLF aysan soo dhiibto. Sidoo kale, maleeshiyada iyo xoogga gaarka iyagu adeegayeen inay waqtigaasi ka faa'iidaystaan oo isoo dhiibaan. Kadib markii dhacday in waqtigaasi dhammaaday, ayaa waxaa bilaabmay howlgal xoogan oo sharciga lagu ilaalinayo oo ciidamada gaashaandhiga ee dalku wadaan. Sarkaalkani waxa uu sheegayaa in goobta liyaado adkaaye ay tahay dhul daadeg iyo dalcad iyo burale ah. Waxuuna sheegay in dhulkani uu yahay dhul istaraatiiji ah oo cadowgu aad isugu haleynayay una ku faanayay. Waxa uu cadowgu ku xisaabtamayay buu yidhi sarkaalku in goobtan ciidamada gaashaandhiga Ethiopia ayna soo gudbi karayn oo na soo mari karaynin. Balse xaqiiqadu ay noqotay mid taasi ka bedelan. Waxa uu sheegay in ciidamadu iyagoo si geesinimo leh u dagaalamay in goobtaasi cadowga jabiyeen ay ka gudbeen goobtaasi cadowgu ku faanayay. Waxa uu sarkaalku sheegay in hubka culculus inta laysku abaabulay dhaawac weyn iyo waxyeelaba aan loo geystay ciidamadaasi cadowga ee u adeega kooxda xag jirka ee TPLF. Milishaawan kafiti ayaa daraga liyu haylun kohala ayaa daraga nabara miwaagaw ihee milishaawahun yatabatanabat uneetaane allo liyu haylun bihon yatafrakarraka wadohala yashashaa labat uneetaane allo. Waxa uu sarkaalku sheegay kadib markii dagaal 3 maalmood socday oo kharaad uu goobtaasi ku dhex maray ciidamada gaashaandhiga iyo xoogga juntaaga TPLF ee goobtaasi dhufeysa ka dhigtay in 3 maalmood kadib uu cadowgu kala daatay oo hawshaasi sii wadi kari waayey uu dagaalami kari waayey. Taasina waxay keentay buu yidhi in kadib markii hubkaasi culus waxyeelada ba'an loogu geystay in ciidamada cagtuna ay ka dambeeyeen oo sidaasi cagta loo mariyey uu cadowgu intii ka soo hadhay u carartay goobta la yidhaahdo Adigudam. Waxa uu sarkaalku sheegay in habka u dagaalamayeen marka laga hadlo kooxdaasi juntaaga ee TPLF ciidamadeedu in maleeshiyada xag hore ay soo marinayeen xoogga gaarkana xagga dambe uu dagaalka soo waday in howlgalkaasi ballaaran ee sida geesinimada leh ay ciidamada gaashaandhigu sameeyeen loogu guuleystay in maleeshiyadu ay kala daadato xoogga gaarka ee kooxdaasi juntaagu ay ku faanaysayna saasi lagu burburiyo. Waxa uu sarkaalku sheegay in niyadda ciidamadu ay aad u sarreyso oo marka xagga hore loo sii wadayo ilaa laga qabanayo magaalada Maqale ee lasoo qabqabanayo xubnahaasi juntaaga ee TPLF ee dhibaatooyinka. Waxaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay tacadiyada kala duwan ee foosha xun ay geysatay kooxda TPLF ayay ka hadleen. Xamdi Maxamuud ayaa nasoo koobaya warbixintan. Dadkii waad oga jeeglo ogaadeen iyo waxa ka dhici jiray criminalka human rights intaasoo research iyo intaasoo qoraallo ayay ka soo saartay yacni waxay ku haysatay yacni gacan bira yacni tacadiyada runtii aana la soo koobi karin ayay ummadda ku hayeen. Dadkii shalay dhibaatadaas dad nool aasi jiray dadkii ayaga maxaa ku raada cidiyaha dadka ka siibi jiray dadkii ayaa habeen yacni maxaa ku raada dad la bixi jiray yaa raba maanta inay dalka xukumaan dadkaasaa raba inay dalka xukumaan kooxdaas yartoo runtii dhibaato ba'an deegaanka soomaalida ka geystay waxay doonayaan in shacab intaasoo qoomiyad ah oo maaragtay intaasoo yani luqado kala duwan iyo dhaqanmo kala duwan in ayaga u taliyaan sidii ay ugu talin jireen 27 sano ay ugu dambeysay kaliya dad yar oo maaragtay raba inay xukunka ku soo laabtaan dhibaato iyo criminalkii shalay ay ka geysteen in haddana ay dalka ka geystaan looma yani joojinayo. Wax laga sheekeyn kara ma aha geeska Afrika oo dhan bay arrintaasi saameysay. Meel walbana nabaradii ay geysteen maxaan ku dhahdaa ayaa wali xanuunkoodii la dareemayaa. Waxaanan u malaynayaa maxaan ku dhahdaa maanta ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed inuu taageero badan arrintan u haysto waayo nimankaasi waxay ahaayeen niman ku sifoobay dhiig daadin iyo
karaamada bini aadamka inay maxaan ku dhahdaa meel kaga dhacaan oo ay xumeeyaan karaan deegaankeena Soomaalida ragasi waxay u geysteen xayaabaan ma aragtay markii aan soo xasuusan qalbiyadeena ku reebo dhaawacan aad u fiicneen marka ragas aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in ma aragtay sharciga loo keen waxaan ka xasuustaa oo aan ilaawin 2007 ceelkii shidaalka oo la markuu dugaal ka dhacay TBLF waxay bilowday xasuuq aan gabad lahayn dhammaan deegaanka Soomaalida in ay shacabka laayaan shacab iska daaxaataa geela in la laayo bay amar ku bixiyeen ciidan gaar ah oo TBLF toon ka amar qaatoon xataa ciidanka guud ee qaranka Ethiopian ahayn uu fulinayay magaalooyin baabiyay dad ba aad boqolkiiba soddon dadkii deegaanka waaga ku dhaqnaa sanadaas yaa la xasuuqay wallahi horto tacadiyo aad u weyn oo mid walba midka ka si la soo qabta ka si saaweyn badan tahay ka si daran tahay laakiin waa wax lagu dareersan yahay Soomaali meelooda joogto kooxda TBLF ee kooban ee meel walba ka geysteen marka waxa ugu muhiimsan waa hawlgalkan hadda socdo nimanka hadda almost waa lagu dareersan yahay tacadiyada ee meel walba ka geysteen in barnaamijkooda la soo afjaro deegaan ahaan marka loo eego deegaanka Soomaaliyeedna si weyn baan taageersanahay almost qofku wuxuu bixiyay mar walba la kulmaa waxyaabo badan oo ay kasbadeen baa tan sababtay marka waa ku dhiirigelinaynaa halkan ka sii wadeen waxaana ku baaqaynaa kolay inkastoo u eegtahay in si gabagabo loo soo afjarayo in awoodda ugu badan la geliyo oo hawsha la soo afjaro kolay TBLF waa maaragtay ur maaragtay 27 sano maaragtay dalka soo ragaadiyay maaragtay dhibaatadiisa aad iyo aad baan maaragtay oga xumahay in maaragtay shacabkeena ay u geystaan dhibaatooyin fara badan oo maaragtay dhanka sa taabanaya maaragtay waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa in maaragtay boobkii iyo maaragtay ay u geysteen shacabka iyo dhibaatooyinkii maanta la soo afjari doono ayna ku soo dhamaan doonto guul aad iyo aad waan dareemayaa maaragtay waxaan maaragtay mar walba garab taaganahay ciidamada difaaca dalka qaybahooda kala duwan kuwa maaragtay hadda maqala ku sii wajahan iyo dhammaan kuwa maaragtay ka qayb galay hawlgalka waxaa sidoo kale isla markaasina qaar ka mid ah shacabka magaalada Addis-Ababa ee ku dhaqan magaalada Addis-Ababa ayaa sidoo kale ka hadlay tacadiyada kala duwan ee ay geysatay kooxda TPLF muddadii ay xilka haysay Xamdi Maxamuud iyo mar kale 72 sano ee u dambeeyay dalkan Ethiopia waxaa majaraha siyaasadeed u hayay una soo arriminayay ururka TPLF muddadii ay ururkani TPLF talada dalka hayeen waxaa dalka ka dhacay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha boob aan gabasho lahayn iyo isku dhufashada qoomiyadaha walaalaha ee dalka ku wada nool kuwaasi oo malaayiin muwaadiniin ah u horseeday barakac ballaadhan muddo laga jooga 2 sano iyo badh waxaa dalka ka dhacay isbeddel baaxad leh oo dhan kasta taabanaya isbeddelkaasina waxa uu laf dhuun gashay ku noqday ururka tirada yar ee TPLF kuwaasi oo rabay inay weli sii adoonsadaan qoomiyadaha dalka ururkani danaystayaasha ah ee TPLF oo la jaanqaadi waayay isbeddelka dalka ka dhacay ayaa ilaa iyo waqti xaadirkan waxa ay ku hawlan yihiin faldambiyeedyo qaran haddaba dowladda federaalka Ethiopia ayaa ururkani nafla caaridka ah ku qaaday howlgal military oo ka dhan ah sidii ururkani loo horkeeni lahaa sharciga iyadoo laga duulaya sareynta sharciga haddaba shacabka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Bole Mikele magaalada Addis-Ababa ayaa ka hadlay isla markaana cabiray dareenkooda ku aadan howlgalkani military ee sareynta sharciga lagu sugayo ay dowladdu ku qaaday ururka nafla caaridka ah ee TPLF arrinta sareynta sharciga lagu sugayo qof kastoo garasho leh ama caqli leh ama wax kala garanaya wuxuu garanayaa inay tahay waajib maxaan ku dhahdaayay aanan laga leexan karin marka arrintaas waxaan u arkaa inay tahay arrin laazim akhasaba in la sameeyo oo sharciga la sugo waxaan ogsoonahay runtii in loogu baaqay nabad in loogu baaqay in maaragtay 72 saacadood gudahooda ay arrintaas ay ku dhamaato oo ayagana ay nabad qaataan ra'iisul wasaaraha tilaabooyin fiican buu qaaday waxaanu miidiyaha aan ka daawanaynaa howlgalka inuu socdo waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan ay ku soo dhamaato runtii aad baan u taageersanahay uguna faraxsanahay in kooxda TPLF dalka iyo dadkaba laga qabto waxay caan ku ahaayeen gangisternimo burcadnimo Ethiopia kaliya ma ahayna geeska Afrika oo dhan bay burcad ku ahaayeen gangis ah oo sharci iyo nidaam iyo dowladnimo midna iyagoon xirnayn sidii la qabanaa taagi doonaan oon xoog wuxuuda ku fashada
marka hawlgalka dawladdu ay ka wado Tigray region ee ka dhanka TPLF ta aad baan u taageersanahay waxaan rajaynaynaa guul degdeg ah oo raagin oo laga guuleysto TPLF isla markaana hormuudkooda sharciga la horkeeno walaalaha waa biyo ugu magac daray sareenta sharciga waan soo dhaweynaa waan taageersanahay waxaan leenahay halkaan ka wad in sharciga sareenteeda oo maareeyay barnaamijka oo hadda ay hawshiisu ee damaal fiican marso sheegna gabagabo tahayna in halka laga sii wado oo wax weyn laga sii qabto taas oo ku baaqan waxaan ku noolahay waxaan ka mid ahay Soomaalida ku nool magaalada Addis Ababa gaar ahaan xaafadda Bulli Mikaeel ee Soomaalidu ay degto runtii talaabadan dawladdu maanta ay qaaday waa talaabo ku haboon waqtigii ku haboonayna timiday si wanaagsan buu hawlgalku ilaa hadda saan ka maqleyno iyo socdaa si dawladdu ugu tala gashay inuu u socdaa waxa ku faraxsanahay inaan dambiyeeyashii dalka maaragtay dambiga ka geystay in la soo qabto maaragtay sharciga loo keeno afayeen hadlay ciidanka gaashaandiga jamhuuriyadda dimuqraadiyadda federaalka Itoobiya ayaa sheegay hawlgalkii kadib markii 27-tankii saacadood ay dhamaatay hawlgalkii ciidanka gaashaandiga jamhuuriyadda dimuqraadiyadda federaalka Itoobiya oo bilaabay laga la wareegay kooxda xumaanta ku sifooday TPLF goobaha aasaasiga ah isla markaasina laga maamuli karayo gacantana si fudud loogu dhigi karayo magaalada Maqale ee caasimadda deegaankaasi Tigray Cabdullaahi Rabbi ayaa noo soo koobay sida lala socda ciidamada gaashaandiga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia hawlgalka ilaalinta sareenta sharciga ee qaybtaasi waqooyiga dalka Tigray ay ka wadaan ay guulo ballaaran ka soo inayaan kooxdaasi juntaaga ee TPLF hadaba Lieutenant General Hassan Ibrahim oo ah madaxa qaybta tababarka hawlaha wadajirka ee ciidamada gaashaandiga oo wakaaladda wararka Ethiopia ee wareysatay ayaa sheegay in maalmi ugu dambeeyay ciidamada gaashaandigu ay guulo waaweyn ka soo hoyeen kooxdaasi xaq jirka ee TPLF ahunka agulaac bohala مصوبة تبلو يميتر راو بمكالينا ب أقول عكابي لا يميجاني وكفتني أبوتا لما قطعتر قداج بما فتسم لا يجانيال جانو كوحا وشاقاي إن قوبا سيدة بوحدة اللوغو حريي أي كم يديهين مالمهن هاوزين قوبة ليرادو أبراها وازبحا سنكاتا النجاشي أدكايها مسانون يوقرون وحا او سركال كوشاقاي إن كدي مركي كوحدة جنتاقا اي تي بي ألف اي كفاي دي سنوي دي مددة تضباطن يلابادة ساعدود اي دولدو اي سي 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 سوسو ديبان اي دمدة قاشان دي قيد دالكا إن هولقال كاسي او سي بلاران وصعدو او قول بلاران لغسو هوي نيو كوحدة سعدوغا اي جنتاق اي تي بي ألف waxaa sargaalku sheegay in hawlgalladaasi ilaalinta sareenta sharciga natiijooyin ballaaran iyadoo laga soo hoynayo horey loogu sii turkayo guulo kale oo ballaaran waxaa uu sheegay sargaalku in magaalooyin dheeraad oo deegaankaasi Tigray ka tirsan kooxdaasi TPLF ciidamada gaashaandigu kala wareegeen oo si buuxda u xoreeyeen waxaa uu Lieutenant General Hassan Ibrahim uu sheegay in gaar ahaan goobta liirada Awla hawlgal maalin badkeeda in si buuxda ciidamada ay ugu xoreeyeen kooxdaasi TPLF markana ay socdaan goobta liirada Masabo oo iyadoo dhul sareeyo ku taala oo magaalada Maqale ay noqonayso mid hooseysa oo hawlgalka magaalada Maqale ka dhigaya mid aad u fudud. Waxa la sheegay kooxda xumaanta ku sifooday TPLF xumaan iyo tacadiyo kala duwan inay geysatay oo isla markaasina imika waqtiga xadarkana gobolkoodu sii dhacayo oo laga sii taqlo si doono muddo yar kadib. Nasadiin Xasan ayaa soo koobay warbixintan. Shacabka kasoo jeeda qoomiyadda Tigray ee ku nool Addis Ababa ayaa yeeshay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka xaaladda burcada TPLF u geysatay deegaanka iyo xaaladda shacabka Tigray. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa soo jeediyay su'aalo iyo talooyin ku saabsan tallaabooyinka dowladdu qaaday lagu sugayo sharciga. Waxa ayna codsadeen in sharciga la horkeeno kooxda oo ku tumatay sharciga iyo dastuurka dalka sidoo kalena waxay cambaareeyeen xasuuqii dhawaan kooxda u geysatay ciidanka qaranka yahuwaad mari malad ahnaadi shumaagliyoch tanaqlo balubba tayzo waxa loo baahan yahay in sharciga la horkeeno odayaashan gaboobay ee hoggaamiyasha TPLF ma aha shacabka Tigray in 10 qof darteed ay u gubtaan aad ayaan uga xumahay in shacabka Tigray ay afka u galeen abeesooyin iyo tuugo Ethiopia mangista yar ragalo hoggaan ay masgabar armaja inkaan yaagar hullu abaan talaabooyinka dawladda Ethiopia qaaday ee ay ku sugeyso sharciga waa mid ku haboon waqtigeeda gurgurtan ma galeyso in la xaqiijiyo sareynta sharciga
كلن كان او هوغامينيي مدها حفيسك حزبiga برواقو اي مامولكا ديس ابابا مدن ملس علمو ايا وحا و شيغي ان شعبك تيغراي اي مدد دير اي كوجيرين غوميسي ايغو افدوب اوغو جيري كوخ بودعدا مزولكو وحا و تيلمامي ان دولادو اي هلغان اوغو جيرتو سيدي شعبك مساكينت تيغراي looga dulqaadi lahaa gumeysiga iyo heeriyada ku waabsatay muddo dheer isla markaana waxa ugu baaqay bulshada Tigray inay ka qayb qaataan talaabooyinka dawladdu ay ku sugeyso sareynta sharciiga geesta kale Marwa Suraya Ali oo kamid ah xubnaha ugu sareeya xisbiga barwaaqo ee Tigray ayaa waxa ay sheegtay in la galay waqtigii shacabka Tigray ay ka faa'iideysan lahaayeen kala guurka barwaaqada dalka isla markaana loo baahan yahay in dhalinyarada iyo shacabka Tigray ay ka qayb qaataan dadaalada dib loogu soo celinayo xasilinta amniga iyo sareynta sharciiga ugu dambayn kulanka ayaa lagu ansixiyay lix qodob oo ku saabsan xaaladda deegaanka Tigray halkaan naga socotaan warlaanta af Soomaaliga ee waaxda madjanaalka madadaalada ee ETV oo si toos ah halkaan aad ugu socotaan waxa sidoo kale in aan ugu gudbin doonaa imkana wararka naga soo gaaray deegaanka Soomaalida wararkaasina waxa kamid ah xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Ethiopia ee 19aad ayaa si weyn loogu xusay deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida hadaba xuskaasi waxa lagu soo bandhigay isla markaasina lagu xusay kadib markii go'aanka lagu gaaray in deegaanada siyaabo kala duwan loogu xuso xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Ethiopia hadaba warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbixinta deegaanka Soomaalida aan u gudubno warbixintaas aan ku helnay wakaaladda warbixinta deegaanka Soomaalida sabadan ballaaran ee lagu xusaayo maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Ethiopia ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cusmaan Faarax afayeenka golaha baarlamaanka ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Umar Ibrahim madaxweynaha deegaanka Gambeela mudane Umar Juulu afayeenka baarlamaanka ee deegaanka Hareerida Marwa Adis Alam mas'uuliyiin sare oo ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kala duwan xuskan waxa lagu furay heesta astaanta calanka deegaanka Soomaalida afayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida mudane Malo Ibrahim ayaa sheegay in guud ahaan maanta deegaanka laga xusayo munaasabadan maadaama deegaan walba uu xusayo maalin u gaar ah xanuunka COVID-19 uu geysay diyaar garowga shaqo aan kadib munaasabada xuskan maanta 17-da hidaar waxa ka socda deegaankeena heer deegan oo maanta aan xuska aan u fadhino 11 gobol ee dawladda deegaanka Soomaalida 93 degmo iyo 6 ismaamul magaalo iyo ugu yaraan 1400 qabale ee ka tirsan dawladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga xusaya maantan 17-da hidaar mudanyaal iyo marwooyin dalkeena waxa uu ku dhaqan yahay qurumo iyo shucuubo kala duwan dhaqan ahaan luqad ahaan diin ahaan kuna midaysan dastuur dal iyo dan guud u wada macnaa dan iyo dal guud ay wadaagaan sidaa darteed munaasabada 29ka hidaar ee 2013ka tirsiga dalkeena waxa uu taagan yahay kala duwanaanshaheena isjacaylkeena nabad ku wada noolaashaheena midnimadeena mudanyaali marwooyin ugu dambeyntii kala duwanaanshaheenu waa quruxdeena iyo heybadeena midnimadeenu waa quruxdeena isku duubnideena qaranimo taas oo ku cad nidaamka federalism-keena ee aan ku dhaqano ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia mudanyaal iyo marweyn xuska munaasabada 29ka hidaar waxay ku soo hagtay iyadoo deegaanka Tigray laga hirgelinayo sareynta sharciiga iyo kala dambeynta mar maanta iyo beritoba waxaan garab taaganahay shaqooyinka ay ku jiraan ciidamadeena qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia waxaan idin leeyahay midnimadeena iyo sinaanteena shucuubtu waa furaha barwaaqo sooranka
كوحاها فانكي ديغان كسومالي دايا كسو باندقاي عيار داقمت غروح بادان وحانا حوسكن لغو سو باندقاي وربحنكا ترجمة اي اهمية دا ساقاري لباتن كهيدار اي هالكو ديغا ساند كانو سنانتا اي من نمد وافراها برواقضا دل كينا تاسو سو باندقاي حفيسك غراها بارلمان كديغان كسومالي دا او حوسكن سو دياري وهاجاك وحين تسكن ما دي وركات كلا سعوتين لانتا في صومالي قالوا غداه تي في دي نعيقه نبت قليو ديار قروبا قيباك له ودي نكسوشر هو حكمي ده وركا عن دلك دبدي سايدين كهينو دلك صومالي ايا لشيغي دادت بلارن وسلام الكاسيني كسو فتهي ايا لشيغي خسارو بدن ايو جستين وحل الشيغي ان duufankaasi dabaysha ay ka dhacay dalkaasi Soomaaliya ayaa la sheegayaa in lagu yaraan ilaa 8 qof inay ku dhinteen duufankaasi dabaysha waxana dhinaca kale la sheegay duufankaasi in isla markaasina muddo konta kisanadoodi la soo dhaafay oo imka ka hor ka dhacay dhibaatoodaasi loo baahan yahayna in wax laga qabto gurmad degdegana loogu jiro say sheegay soo warbixintaanu ka helnay Reuters وهكذا وحين تسنوك نماذج وركيات كلاس عتيل لانتاب صومالي قلو غضاية تبيرنا عيقا نبت قليو